kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin ba ku soo dhawaada wardheer media barnaamijkeenan koobanna waxaan ku soo qaadan doonaa lix general oo ka tirsan ciidamada Itoobiya kuwaasi oo dhibaatooyin baan u geystay guud ahaanba ummada Soomaaliyeed iyo markii dambe halka ay ku dambeeyeen lixdaasi general mid waliba wuxuu u dhintay silic ama wuxuu ku nool yahay nolol ciriiri ah waqti xaadirkan aan joogno haddaba hadhiga Soomaalidu masuunba waxaa jirta oraah laga soo xigtay Ibn Casaakir taasi oo tiraahda dhiigga culimmadu waa sun waxaa looga jeedaa qofkii culimmo dhibaateeya inuu dhibaato iyo saxariir ku dhimaysan doono noloshiisa ama uu si xun u dhiman doono ma aqaana sax ahaanshiyaha kelmaddaasi laakiin waxaan hadda dul istaagi doonaa lix general oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya kuwaasi oo dhibaatooyin baan u geystay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed midka ugu horeeya ee aan barnaamijkeenan ku soo qaadan doono waxa uu noqonayaa General Tasfaye Gabra Kindin haddaba kumu ahaa General Tasfaye General Tasfaye Gabra Kindin waxa uu ahaa taliyihii ciidamada aagga bari ee Itoobiya dagaalkii 77 waxa uu fadhiisimo waaweyn ka samaystay magaalooyinka Goday, Harar, Wardheer iyo Jigjiga ugu dambeyntiina waxa uu ahaa ninkii baroosinka aastay buurtii Kaaramardha ee markii dambana laga saaray dagaalkii kadib waxaa lagu abaalmariyay wasiirka difaaca iyo madaxweyne ku-xigeenka Itoobiya markii uu Mingista baxayna waxa uu ahaa ninkii uu madaxweynenimada u sii dhiibay ee 7 maalmood ahaa madaxweynaha Itoobiya General Tasfaye waxaa lagu xasuustaa xasuuqii iyo barakicintii shucuubtii Soomaalida iyo Oromada bari ee dagaalkii 77 aad buuna u xasuuqay shacabkaasi maqaal ay qortay jariiradda The Guardian ee ka soo baxday Ingiriiska 20kii May 1980 waxay ku sheegtay dadka xoogga lagaga barakiciyay bariga Itoobiya iyo Soomaali galbeed ama dhulka ogabeen ee uu barakiciyay General Gabra Kindin inay ka badnaayeen 1,400,000 oo qof oo la eka tirada dadweynaha Eritrea ee xilligaasi maantana uu dhigmi lahaa 5 milyan ilaa 6 milyan dadkaasi inta u dhaxaysay Awdan, Hargeysa, Hiiraan ilaa iyo Jubbada Sare ee Gedo iyo xuduudda Bakool ayay qaxooti ku ahaayeen muddo dheer dhiigga Soomaalidu ma raagee halkee ayuu ku dambeeyay General Tasfaye Gabra Kindin markii ciidamada EBRDF-tu ay soo galeen magaalada Addis Ababa 20kii May 1991 madaxweynihii kusimaha ahaa 7 bari General Tasfaye Gabra Kindin waxa uu orod ku galay safaaradda Talyaaniga haddaba 13 sannadood kadib General Tasfaye oo nacay badani ugu jiray Soomaalida iyo Eritreanka ayaa ciilkii iyo cuqdadii xajisan waayay kadibna kala duldhacay saaxiibkiisii Burhaanu Baya oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Mingiste oo isaguna safaaradda magangelya ku joogay General Tasfaye waxa uu ku eedeynayay Burhaane Baye inuu ahaa mid markasta cadowga la jira maadaama uu horseeda ka ahaa wadahadalladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee Mooska ka dhacay 1977 iyo sidoo kale maxaabiis isweydaarsigii 1989 ee labada dal ee dhex martay sidoo kalena wuxuu xaaskiisa ay ahayd Eritrean dhowr jeer uu wadahadal la furay EBLF Burhaanu oo aad uga xanaaqay colaadda ninkaasi ayaa madaxa nabar kaga dhuftay General Gabra Kindin safaaradda dhexdeeda Generaalkii Soomaalida dhibay ee Tasfaye Gabra Kindin 8 August 2004 ayuu silic iyo saxariir iyo dhiigbaxba ugu dhintay nabarkaasi madaxa kaga dhacay isagoo maxbuus iyo dembiilaba ah dhiigga Soomaalidu biyo ma aha guud ahaanba intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenan oo qaybteedii ugu horreysay aan ku soo qaadanay General Tasfaye Gabra Kindin taliyihii nacaybka Soomaalinimadu uu buuxiyey dhibaatada badanna u geystay ummadda Soomaaliyeed haddaba barnaamijkani oo aan uga golleenahay inaan xasuusino ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda dhabta ah iyo cidda ay tahay ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa 5 general oo kale oo aanu kolba mid soo qaadan doono qisadiisa oo kooban iyo halka uu ku dambeeyey gabagabadii
Soomaalidu ilow shiye dhawaha lagu xantay aynu xasuusanna taariikhdeena tusaale kooban aanu soo qaato Israa'il 1948 dad dhibaato u geystay ilaa iyo haatan ayay baadi goobta hada ogow dadkaasi way badhinteen gudahaan bayntaasi ayaan ku soo afmeereynaa barnaamijkeena kooban ku mahadsanidin la socodkiina dhiirigelintu waa dhankiina salaamu alaykum